gudoomiyaha ganacsatada araarayda ee magaalada Ceyrgabo Salaad Alaale Isaaq ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrgabo ku wareejiyay 2062 iyo bar dollar taas oo qayb ka ah gurmadka loogu jiro dadkii ay roobabku ku waxyeeleeyeen xeebaha gobolka Sanaag ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay sida ay deeqdaasi ku tumi gudoomiyaha ganacsatada araarayda ee magaalada Ceyrgabo Salaad Alaale Isaaq iyo waliba sidoo kale Cabdi Xasan Ibraahin Ali Abdi Duufe iyo Ibrahim Hassan oo dhamaantood ka mid ah mas'uuliyiinta ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka ganacsata magaalada Ceyrgabo ganacsatada ku dhaqan gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceyrgabo kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaanu qayb ka ahayn maalmahan ee gurmadkii ka socday maragta looga gurmanayay dadkii walaala ahaa roobabkii waxyeeleeyeen xeebaha ayaanu qayb ka ahayn maantuna waxaanu diyaar u nahay wixii karaankeena oo walaalaheen aan u soo helnay inaanu wareejino aanu ku wareejino madaxda halka fadhiida ee markii hore noo xil saartay wax walba ma aragtaa sida oo kale na aanu diyaar u nahay waxaanu halka u nimi hadaan nahay dhalinyarada ganacsatada ku nool gobolka Sanaag kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaanu maanta halka u nimi in maartii dhibaatooyinkii roobabka geysteen dadka walaalahayaga dhibaatooyinka ku dhacday in aanu gargaarka maartii ka qayb qaadano ayaanu halkaa u nimi dala waan ka qayb qaadanayna waxa allaale wixii gobolkan barnaamijyo ay ka jiraan sida haddaan u qayb qaadano ma u qayb qaadano waxaanu diyaar u nahay dhib iyo dheef wixii dalkan qabaan shacabka halka ku nool gobolka qabaan waa inaan la qabno wax allaale wixii la soo gudboonaa inaan la qaybsano marka waxaan doonaynaa inaan dhibka la qaybtano dadka walaalahana oo ku dhibaato way roobabkii waxyeelada gaarsiiyeen waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada macnaha qaraamaadka iska soo aruurisay oo anaga aan ka gudoomi ahay iyo gurmadkii macnaha igu garab galayba waan salaamayaa waxaan ku wareejinaynaa lacagtii inoo soo qabsoontay dadka dhibaataysan aan ugu taragalnay ayaan wareejinayaa lacagtaasi oo gaaraysa 2062 waan doonayaa inaan ku wareejiyo maamulka barasaabka gobolka Sanaag maxamed axmed caalin timbaro iyo maayirka degmada Ceyrgabo ismaaciil xaaji nuur oo halkaasii ka hadlay isla markaasina deeqdaasi kala wareegay ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta iyo sidoo kale ganacsatada araarayda ee deeqdaasi ku deeqay lagin ku mahadnaqaynaa xilqaanka ay xilqaanseen ee walaalihii gurmadkaanu idinku dhawaaqnay uga soo jawaabteen aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaanu idinka mahadnaqaynaa idinku aanu itaalkiina ognahay haddana waxaa keenteenna ee buurana aad baan idinka maqaynaa ma yara haddana xilkasnimo muujiseen aad baan idinku ammaanaynaa hawshaas waxay noo waday guddi anigu lacagtaana guddidan isaga wareejinaya idinkoo goobjooga lacagtaas ay qolada Koonfur Galbeed dhalinyarada ka ganacsata Sanaag soo wareejiyeen sidaa u sheekan waa 2062 dollar 2000 waa kuwa iyo 2062 dollar ku sarifayna waa kuwa siyaasad naga gudoonaysaan insha Allah dhalinyaradan ganacsatada ah ee degan magaalada lacagta ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee roobka waxyeeleeyay ilaa meel runa idinku bedelo halkaa ka soo saarteen waa runa la idinku bedelo aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah ilaahay waxaanu ka baryayna iyagana inuu khayr ugu bedelo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Natra Cumar Jabaabul iyo Cabdirsaaq Cabdi Maalig oo ah gudoomiyaha guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag iyagoona u mahadceliyay ganacsatadaasi deeqda bixisay guddida inimada dhalinyarada ah ee ka ganacsada magaalada Ceyrgabo oo loo yaqaano reer Ceyrgabo RRA bay u yaqaanaan laakiin Koonfur Galbeed ka yimi waxaan leenahay jisaakala khayr waxa uu keenteen walaalihiina dhibaataysan taas waxay ku tusaysaa baa mushtarkeena magaalada Ceyrgabo inay nooga soo horeeyeen inimada Koonfur Galbeed ka yimi iyagoo mar walba wixii looga baahdo diyaar la ah baa mushtarka reer Ceyrgabo waxaan leeyahay sida iyaguba ugu damqadeen dadka inaa idinkuna dadkiina ugu soo damqataan oo taa ay keenanteedii baa la idinka rabaa walaalaha ganacsatada ee dhalinyarada ee reer Koonfur Galbeed ee magaalada Ceyrgabo ka ganacsada oo tan kaliya ma aha wax kasta oo gobolka ka dhaca dhinacooda ka ah waxaad moodaa ganacsatadii reer Ceyrgabo sida la sheegay inay ka dheereeyeen oo ka karti badeen oo ka dareen wanaagsanaadeen
een kanaasatta die heer kan voorkomen bij de dalingera dat hij de olie bij small business carrière heeft die, of maalag beden of rond die markt leeg of wat doet, een kubboren kanai, en we gaan naar chisak la khair meer het kussum hij heeft de sarten hij waarom hij nu kubetilo, akka, en we gaan kanaasatta kan we gaan naar kanaasatta die heer de hoga geer heeft die olie meer schafokat timi, de waasakino wakwa laag die kanai die kan wel die suga ja. Abdulrahman Ahmed El Sir Star TV, Ergabo.